بسم الله الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. walaalayaal xalay waxaa idiin ballan qaaday haddii qofka kuriyooda jirkiisa meel ka mid ah oo bogsanayso riyada dhexdeeda waxaad kuriyootay matalan kasoo qaad ilkahoo ku xanuunaya ilkiyaa ku bogsanaya isla riyadii dhexdeeda. xanuunka ilkaha haddaad riyo aad ku aragtid waa familka in badan waa kasoo hadlay. ilkaha haddaad kuriyootid ciladkaaga timid mise dhibaato waa familkaaga. haddii oo ilkihii kuu bogsanaya aad kuriyootid waa familkii oo heshiis iyo khilaafaadkii badnaa mashaakiladii waaweynaa yacni xal loo heli doono. hadduu laakiin qofka kuriyooda ilkihiisii oo suus lahaa madmadowga ilkaha isla riyadii dhexdeeda wuxuu ka bogsaday wixii madmadoobaha ilkiha u qurux badnaado u cadcadaaday. taa waxay tilmaamaysaa akhlaaq wanaagsan iyo mucaamalad wanaagsan inuu dadka kale kula dhaqmi doono, khaasatan dadkuu soo dhadhow familkiisa. qofka hadduu kuriyooda asigoo ka bogsanayo qufac, taa waxay tilmaamaysaa in uu joojin doono ka shakinta dadka kale, yacni inuu kalsooni dadka kale ku qabi doono, shakiga ka dhammaan doono. qofka hadduu kuriyooda asigoo ka raysanayo hergab, taana waxay tilmaamaysaa ka bogsashada shiddo badan, dhibaatooyin badan iyo xoolo la-aan. hadduu qofka kuriyooda dhigaha xanuunayo riyada dhexdeeda wuxuu kuriyooday asoo dhegihiisa u bogsadeen, taana waxay tilmaamaysaa hadallo wanaagsan inaad ka maqli doontid dadka kale. mowduucan ku saabsan ka bogsashada xanuunada insha allah way noo socon doonaan. ra'yigiina qaybta commentiga igula wadaaga, laagna noo saara, noona sheer gareeya.